waxa kulankoodii ugu horeeyay yeeshay golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran ra'iisul wasaaraha xamsi oo kulankan soo qaban qaabiyay isaguna yeedhay kulankiisa wasiirada ayaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha waddanka oo meel adag maraysa ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu amar ku bixiyay in si degdeg ah looga hawlgalo waxa uuna golihii laga magacaabay guddi farkooda wasiiro bulshada haytaa culimmada diinka iyo guud ahaan shacabiga waxaana guddidaas hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo shir guddoomin doona guddidaasi howlaha ay qaban doonto sidoo kale waxaa bulshada rayidkaa iyo ummadda soomaaliya meel kastay joogta ay ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii loo garab istaagi lahaa dadka soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen si kale ayaa wuxuu noqonayaa shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada dan qaran ay yeeshaan iyadoo xilligan lasugu yeeday xaalad degdega awgeed si go'aamo looga soo saaro xaaladan dalka ku jira ee abaaraha